الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم وحانو قلبت هلكن أنمي أنا قواه كان وكيل شركة دابشيل جروب إن أنا كوري شنو قديقي إيو وسيركو قامين إيو إيو هاي أديبا العقدان شنبقل أوكون أو دولار أو عد كدقي ستين ميديها أو أي كود داقضي شركة دابشيل جروب marka ugu horeysa ilaahay baan u mahadnaqayna marka xigtana waxaan u mahadnaqayna odayaasha ama maxaan garanaysa xaqlaha soo bixiya lacagta in ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu bedelo janno jannada firdaws ugu bedelo waxaanu kala oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu bareyna dadkii dhibaatoas ku dhacday kuwa dhintana ilaahay u naxariisto kuwa dhaawacana ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay u booga dhageyo kuwii ku maal waayana ilaahay subhanahu wa ta'ala in badil khayr badil khayr qaba uu siiyo waxaan kala wayeydana mahad u celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisa iyo hay'adda oo iyaguna hadii ay ka dhigaayo qayb la xalay ka qaatay hawshaas isla markaana waxaanu halkan ka cadeynaynaa ugu horeyn hoos lacagta inaan wareejinay oo ay ku jirto akoonka dahabshiil hadii ay ka dhigaayo hay'addu leedahay waxaan kala halkan ka cadeynaynaa in aanu adilaa ka dhigaayo fariintii iyo message-kii ay shirkadu soo gudbisay in aan u gudbinay hay'adda oo ahayd lacagta 250,000 waxa iska leh dadka ku dhaawacmay meesha 250,000 waxa iska leh oo ay dabcan hay'adda iyo tiimka hawshan loo xilsaaray ay gudbin doonaan dadka hadii ilaahay ka dhigaayo meeshaas ku xoolo waayay ama hadii ilaahay ka dhigo ay ku burburtay hantidooda ku burburtay waxaanu ka codsanaynaa oo ka rajaynaynaa hay'adda iyo tiimkawa in ay dadkaas amaanadaas gaarsiiyaan sidii loogu talagalay aad iyo aad baa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxa kale hadii ilaahay ka dhigo waxa kale hadii ilaahay ka dhigaayoha ku jirta magaranaysa ayay afgaradka iyo fahamka ku jira in qof kasta oo hadii ilaahay ka dhigaayo lacagtaasi ay u qoondeeyaan oo ah dadkii dabcan loogu talagalay in loogu shubo ii dahabka iyo akoonada dahabshiil group ay ku leeyihiin inay gaarsiiay ku helaan hadii ilaahay ka dhigo waxaan ugu dambaysiinayaa haddaan nahay shirkada dahabshiil waxaan u taagannahay mar walba caawimada iyo inaanu dadka soomaaliyeed ee walaalahaya aanu gaarsiino wixii hadii ilaahay ka dhigo marba hadii ilaahay ka dhigaayo naloo soo magaranaysaa qoondeeyo amaba hadii ilaahay ka dhigaayo ay soo sadaqaystaan dadkaa iskalihii waxaan ka qayb qaadanay abaaro waxaan ka qayb qaadanay fatahaad waxaan ka qayb qaadanay hadii ilaahay ka dhigo dhaawacyo hadii ilaahay ka dhigaayo iyo dad waxyeelo soo gaadhay iminkana diyaar baanu nahay hadii ilaahay ka dhigo insha allah dadka soomaaliyeedna saasaan u sheegaynaa waana mahadsantihiin dhammaantiin